خير كاسي مركو غورتي دتغي واخ كبدل بدن باي كو سمييين waxaa la oran kara labada xeer markay soo noqdeen farag weyn baa u dhaxeysa xeerka markii hore sidii loo geeyay iyo sidii loo soo celiyay guur waa golo talabixineed oo wax ka bedelkoodu waa talabixin laakiin halka ay ka go'daa ee aanu anaguna ku kalsoonahay shacab weynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo doortayna ay ku kalsoon yihiin وقال وكيل ذي جمهورية الصومالي الآن وحا آنو كوكال صونهي وحا اللالي وحا قولها حير كماركي هوري صورديقي هدي كودي هوري قادان ايام ايا هدي وحكا بدل كاي قادان ايام با وحا آنو كوكال صونهي سيدا او دستور كويري ايا بروسيسكا مدخلينها ومدبل لغو تهميي انو دورشو كاميري سنيو إساقنا وحان كلتا للها سيكاستو حير كاسي يوغا صوبحو إنو مدحوينوه قاتو و حير كا سيدي ساو قاتو دالكونا او اديار قروبو دورشو حر إيا حلالا وحان ماانتا هريالا غلا وكيلادي تموريا دي سومالي لان حيراركي دورشادا حير كوبية سيكاشن إيا حير أفريتوان xeerarkaasi jaran jaran dheer bay soo mareen waxay ka dhasheen heshiis bulsho waxa dabada ka soo riixay guddi isxilqaantay iyaga oo wax fara badan xeerinaya oo eegaya guddidaasi mar labaad way mahadsan yihiin xeerka saddex bilood in ka badan ayaa golaha guurtida loo gudbiyay siday waajibaadkooda uga qabsadaan golaha guurtidu walaa way la habsantay aad bay ugu mahadsan yihiin inay maskaxda tuujiyeen oo wixii ayaga la noqotay ay u soo gudbiyeen sida distoor ku dhigayo iyo processku ay tahay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa xusid mudan xeerka markii laga shaqeynayay wuxuu ahaa xeer dadku wada mahadiyeen mucaarad iyo maxaafid ba wuxuu ahaa xeer qodxihii laga guray oo si wanaagsan looga shaqeeyay oo suura gelinayay doorasho xor iyo xalaala oo daahfuran xeerkaasi markuu guurtida tagay wax ka bedel badan bay ku sameeyeen waxaa la oran karaa labada xeer markay soo noqdeen farag weyn baa u dhaxeysa xeerka markii hore sidii loo geeyay iyo sidii loo soo celiyay guurtidu waa golo talabixineed oo wax ka bedelkoodu waa talabixin laakiin halka ay ka go'daa ee aanu anaguna ku kalsoonahay shacab weynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo doortayna ay ku kalsoon yihiin waa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyagaa shacabka matala iyagaa cod ku fadhiya sidaa daraaddeed annagu broseska maanu faragelin faragelinna mayno waxa aanu ku kalsoonahay wax allaale waxa golaha xeerka markii hore soo dhigay hadday koodii hore qaadanayaan iyo haddii wax ka bedelka ay qaadanayaanba waxa aanu ku kalsoonahay sida uu distoor ku yiri iyo processka madaxweynaha oo mudaba lagu tuhmayay inuu doorasho ka meereysanayo isagana waxaan kula talin lahaa si kastuu xeerkaasi uga soo baxo inuu madaxweynuhu qaato oo xeerka sidiisa u qaato dalkuna uu u diyaar garoobo doorasho xor iyo xalaala maanta looma baahna mucaarad iyo maxaafid ba in cidi hadal ka keento lama ogola loomana baahna marka waxaan ku booriyayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kastay khusayso waxa ka soo baxa golaha labada gole isugu tagay go'aanka ugu dambeeya waxa le kuwa matala shacabka
waxa halka ka soo baxa hal qaato anagu ma ogin natiijada soo bixi doonta wax shaqo oo aanu ku darsanayna ma jirto marka taa intaas aan ka oranayaa waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka yiraahdo heshiiska MOU-da rag khabiira oo aqoonyahana oo mubaarak aar ka mid yahay baa shalay ka hadlay cabdo ayer baa ka hadlay bare saabkii hore ahaana la taliyihii arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo nin khibrad badan u haysta arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waxa kaliya aan ku darayaa waxaana lagu yidhi oo aanu afka madaxweynaha ka haynaa dhulka intaa la ege baaxaddaa la ege 2,000 kilometer square ah iyo badda waxaa la siistay oo la dhaafsaday aqoonsi afka madaxweynuhu baanu hadalkaa ka haynaa Itoobiya 2 goor bay arrinkaa beenaysay marna qoraal 4 boga ku beenaysay marna hadalkii mudane Ridwaan Xuseen ay ku beenaysay waxaan filayaa in aan hadalkaasi horena uga soo bixin Itoobiya iminkana ka soo bixin oo ka soo baxayn hadduuse ka soo baxo waa waxa xisbiga wadani soo dhaweynayo hadal madaxweyne gagab siyaasadeed ku dhacay oo gagabsan weeyaan waxa la yaab leh waxa la ogaaday oo aanu iminka ognahay oo dadba og yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada xukuumadda ka tirsan oo military base iyo commercial iyo dekad ganacsi baa la lahaaye wasiirkii gaashaandhigu inaanu waxba ka ogeyn golihii wasiiradu aanay waxba ka ogeyn isla golaha wasiirada ee khabar maafishka ah ayaa dadka iyo shacabka iyo dhalinyarada shucuurtooda intay kiciyaan dadka banaanbaxyo u soo saarayay heshiis aan la arag oo aanay arag iyo aqoonsi afka madaxweynuhu laga maqlay waxaan intaa kaloo ku darayaa waxa aynu aragnaa hadalka madaxweyne Muuse nin siyaasadda ku gagabayna dee waa la qabtaa oo waxba loo sheegaa ee laguma sii daayo arrimaha caynkaasa ee masiiriga ah weliba marka uu madaxileedkiisii uu gabagabo iyo gabaabsi yahay laguma eego waxaa halkaa nooga muuqata shucuurta dadka la kicinayo iyo rajada la gelinayo madaxweynuhu inuu nafis siyaasadeed ka deeyo in uu doonayo inuu ku masaxo guuldarrooyinkii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey isaga iyo xukuumaddiisa ku habsaday sidaasaanu u aragnaa mar labaad iyo mar saddexaadba golayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waanu hambalyeynaynaa waxaanu rajaynaynaa inay soo saaraan wax qaranka u cuntama oo doorasho xor iyo xalaala lagu geli karo waxay afka qalaadood ku maahmaahaan you can fool some of the people some of the time but you can't fool all the people all the time marmar dadka aqligooda waad ku ciyaari kartaa laakiin markasta aqliga dadka ku ciyaari kari maysid waxaan leeyahay madaxweyne aqoonsigan afkaaga uun laga maqlay ee aad mustaqbalkii iyo masiirkii iyo ummadda aad siisanayso bal waa kaasi dowladda federaalka Itoobiya ka yeedhsii intaa aad tidhi ka yeedhsii hadday waxani jiraan ka yeedhsii masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda
انتو سوقو لنايو هذا البقم هاجر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها ايو اونلاين جيمزكا هدبا محمل سوقو شقرقاقا حفيزكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121